magacaygu waa cabdinaasir axmed iimaan. Runtii tartankan waxaan kasoo waxay igu dhiiri geliyay runtii anigo fikrad xambaarsanaa oo rabay inaan fikrad aan hayay oon business aan ku abuuro, fikraddaasoon rabay inaan hirgeliyo oonan laakiin aanan u helaynin inaan awooddii ama maalgelintii aan ku hirgelinay aanay ii saamaxaynin. Saa dardeed ayaan fursadan chaaniskan helay oon saax kasoo qayb galay. Runtii muddo ayuu soo socday runtii barnaamijkani oo step by step marba qolo ay soo hadhaysay. Runtii wax kasoo qayb galay arday oo marba in hadhaysay hadda laastigii waxaan dadaal fara badan iyo runtii iyo idiyadeedo markasta noqonaysay fikrad soconaysa ayaa ii hirgelisay inaan meesha soo gaadho oon maanta tartan ka qayb galo. Ushee kasta wuu guulyo guuldarun buu leeyahay laakiin inta ugu badan yani 80% waxaan rajaynayaa insha allah guul inaan guuleysto insha allahu tacaala oo ilaahay migeyga uu ilaahay hirgeliyo insha allahu tacaala. Horta businesskayga waxaa la yidhahdaa amba business management ka muuqata Iman Technology Service Center. Sida weyn ognahay waa xarun ka shaqayn doonta service centerka inay waxyaabaha technology-ga inay ka shaqeyso oo iibisana alaabsana dayac tirtana. Run ahaantii fikraddan waxay igu dhalatay markii aan for example business anoo business u jira deedna businesskayga aanan haysta jaamacaddana telecommunication engineering ka baxay ayaa waxay mar walba dadku ay ila imaan jireen inaan kombiyuutaradooda u cilad saaro, moobiladooda inaan cilad saaro oon sidaa marba yacni ay qalab ila imaan jireen. Lacagtan markii hore business plan-ka codsaday waa 15,000 baa ku qoran, halkana waxay ku qoran 15,000. Waddankeena waxyaabahan waaweyn printerada iyo kombiyuutarada iyo moobaylada way adag tahay inaad ka hesho iyagoo jumlada waddankeena, deedna way igu adkaatay. Runtii kimis maalinta inoo timiday waxyaabihii aan kala tashaday ka mid ahaa inaan ku yidhi maxaan sameeyaa, deedna assumption sabay bay igu yidhaahdeen waxa ugu dhow qaado, deedna quotation-kaygii markaan dibaddiina u diray halkan u diray waxaan arkay in itemiska halkan aad uga qaalisan yihiin, laakiin quotation-kayga markay si guud laygu soo sheegay weli layma soo wada dirin, laakiin waxa ay soo baxday in qiimuhu aad uga hooseeyo. Sababtaas aan igu kuliftay inaan hoos u dhigi karo lacagtayda. Maxaan rajaynayaa lacagta intaan ku soo celin kara anugu macquul ahaan intaan isleeyahay, yacni runtii khibradna waanu leeyaho, yacni loan ilaa 2014-kii runtii dhowr jeer baan loan qaatay oon si fiican u celiyay, khibrad fiican waanu leeyahay aniga aqoon ahaanteed intaas leeyahay ku celin kartaa welibana si fiican baad ugu celin kartaa, waa 2 sano. Bal waxaad noo sharaxdaa 15,000 marka hore waxaad tiri 20,000 baan soo dalbaday, 15,000 iminkana 15,000 baan soo dalbaday. 15,000 aad soo dalbatay waxyaabahaad u baahantay maad sheegin imika markaa? Kolay waxyaabahaan u baahan waxa weeyaan waxaan idhi waxyaabihii iga horyimid waxaa ka mid ahaa anugu waxaan cilo saaray waa printer, photocopy, same like that projector, waxyaabahaasaan cilo saaray. waxyaabihii shirkadihii waxay ka qaataan allahuma salli calaa maxamed high tech oo kale ka qaataan, high tech bay ka odhanayaan, qaybtii technical halkana way leedahay. Saa dareed iyaduu baan forwardkii yacni backwardkii ku celinaa oonu serviceki u raacinaa oon ku dhahnaa noo soo hagaajiya maadaama idinku naga soo iibiseen. Deedna waxaan isweydiiyey waxyaabahaan aduma qaban kartaa, yacni kombiyuutaradeedu ma iibin kartaa, smartphoneskeedu ma iibin kartaa, oo for example smartphoneskii qofka markaad ka iibiso amba kombiyuutarkii qofka ma ka iibisay, antiviruskii amba waxyaabihii kale marka qofkii aad aragto in dhowr barodhe ka iibsaday waxyaaba reward-o kale aad u raacin kartaa. Runtii targetka markii hore waxaan saarayaan adeeliyey inaan serviceka xoogga saaro, laakiin market research-kaygii markaan sameeyey waxaan ku soo ogaaday in xoogga la saarayo ay shirkad walba xoogga saarayso meesha relationka la yeelatay ay wax ka soo qaadato. Sababtaas ayaan markaa qalabkan dalbanaya waa qalabada technology-ga, hadday noqoto smartphoneska, hadday noqoto accessories-kan waxyaabaha lagu hagaajiyo, hadday noqoto printerada, photocopy-yada, waxyaabahaas same like that way. Cabdinaasir, markii ugu horreysay ayaa codsiga 5,000 buu ahaa applicationka kii u horeeyey aan fiiriyo, kii u horeeyey aad buu yaraa 10,000 buu ahaa. Markii dambe 25 bill of quantity halkan uun markaa financial projections kuma jiraan halka kan, inkastoo halka profit loss aad ku sheegtay serviceka qaybtii serviceka fiiga qura, laakiin halkan kuma jiraan cash flow iyo kuma jiro cash flow iyo profit and loss kuma jiro. Big sinisku waa mid hor u jiray, markaa waxay ahayd inaad soo qorto aad xitaa previous data
marka waxa ka maqan financial key oo dhan waa ka maqan yahay kan hadii aanu anaga naga harin aan kula faylkan loo soo direy waa kuma jiraan financial projections business kaygan inaan ballaariyan raba oo business kay business ballaaran noqdo maadaama roo business price inaan business kaygan ballaariyo items kan waa items kan u baahna oo runtii business kaygan aan soo skili waxaan ku wari wali quotation kayga saxda ah imi soo gaari RB and sobta service kan aan runtii aan idii tusay in profit aan loss ka yaani aan analyze kareen karo waxan faa'iidi karo ad first month ka waxan faa'iidi karaa in tusayna really waxan touchable oo wax touchable oo gacanta ku taaban karo oo oran karo wad qaban karta waxaas and laakiin qaybtan business kan waan idii sheego oo runtii de and waxan tusay financial banking sameeyay and muxuu aha and de analyze kan sameeyay December in state kun hayd ayaan tusay marka taas waxay macneedu tusaysaa inaan aan business kaygina from 400 uu ku yimiday the difference halka aad ka arkaysaa iyo development ku sameeyay halkana waxaan kugu tusayaa in waxa importantka aan muhiimada inta ugu badan aan saaraya inuu yahay isoo items kayga kale electronicyga ay shaqeynayaan inaan u baahdo alaam salaam maxaan inaan sameyn karo service kan inaan qaban karo horta waan u bandhigay runtii intii awoodeyda aan isla hawada u bandhigay karasaana oo u bandhigay fikradeedii ideyadeedii waxaan aaminsanahay oo soo bandhigay runtii aad baan ugu faraxsanahay runtii wax fiican aan ka rajaynayaa runtii waxaan rajaynayaa ideyada iyo fikradda aan aaminsanahay ay si fiican ugu qanceen wiilon ka rajaynayaa insha Allah tan oran karo aan marnaba ilaawi karin waa taa ugu important waa taas runtii insha Allah toobar iyo aqoon fiican oo runtii anuu business markii hore u sii jiray baan haystay oo business kaygi event aad iga caawin kartaa imi kadanba ayaan ka faa'iiday oo aad ii caawinaysaa runtii ahaan waan aad ugu rajo qabaa insha Allah.